madaxda sharafta leh iyadaa leeyahay xoogaa waa xabiibsanahay jaaliyadda aada iyo aada maaragtay sharafta leh iyo khiyaarta meesha fadhida odayaasha ganacsatada gabdhaha khayrallaha siiyo dhammaan aada iyo aada baan maaragtay idiin salaamayaa mudan yaalay mar weyn aada waxaan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan oo wanaagga badan oo aan loo qaadan aniga laftaydu aan sidaan u qabin markaan imaanaya ciidan baan soo wadan lahaa aada iyo aada baad u mahadsantihiin mudanayaalay mar weyn marka hore waxaan idiin sheegayaa horta galmudug aada iyo aada baan maaragtay u jeclaan lahaa haddaad inta wafdi ii soo dirtaan xagga isugu nimaan dadka ilaah uga faan waxogeyna cadaabin baa layir dadku meesha waxaa ka jira markay arkaan ayay wax badan fahmi karaan anugu meeshaan uma tegin in xoolo ka tabcado uma tegin wax kale waxaan arkay in dhulka la galay bal in aada waxaan islahaasu in yar un baad kor soo qaadi kor soo qaadidana dad baa diidan dadka diidan ilaahay dariga toosana tusaan leeya waa ugu ducaynayna habaari mayno ilaahu naga qabo ma oranayno laakiin waxaan leenahay allah toosiyo marka hore waxaan u malaynayaa bishaan lagu jiro caawa aniga waxaan joogaa laba sannadood maanta ka hor idin laba kulmin qof qof iyo gaargaar mooye jaaliyad inta kulmiyey aan la shiray ma jirin bal waxaan rabay dadku inay wax arkaan oo indhahooda inta wax ku arkaan iyagoo wax fahamsan aan la kulmo intaan oran lahaa waxaasaan qabanayaa oo la oran lahaa talo muxuu qabanayaa kuwa hebelaya ula saasay ahaayeen waa lahaayeen iyagoo weli intaasoo la joogay qof itaa kulmi ma jirin sidii madigaan u shaqaynayay waxaan ku shaqaynhayay in aan dadka baro wax inaan wax baro dadka horta inaan tuso inay dadku wax ooda qabsadaan inay dadku is-ogaadaan inay wax qabsan karaan anaga marka hore intaa markii lasoo dhaafo labadaa sano labadaa lugood maalin xari kama bixin saa la ihayo intaan qabsana waxaan ku qabanayaa gacnaha iyo firiqfiriqa noola hadba gacan intan la baxan wax ku soo qabanaya ilaahay maaragtay wax badanba nagu guuleeyey gaalkaha iyo meesha la yidhaahdo bishii waxaa ku dhiman jirtay averageka ilaa soddon in waa ku dhiman jirtay soddon labadii sano dhadhoway oo ay saas ahayd ilaa hadda 12 baa dhimatay yacni labadii biloodba hal baa dhintay ayada oo lafteedu aan rabno inaan ta ka daba tagno kaana aan baabi'inno diilahay wax kale maahaynoo dadkii gacmaha kamaanaa soo xulina waxbaanu sheegna keliya midkay wax dilana inta soo qabanaan xirnay wax kale maanaan qaban ciidan yaro gurmado oo hadba taga oo kii dembi gala soo qabtaan samayna keliya sidaad ogtihiin soomaaliya oo dhanna intaasay u baahan tahay dowladda federaalka waad ogtihiin xaalkeeda dowladda federaalka sidii dowladda hore u duntay shirkii carta ayaa faynuus laga soo qaaday faynuustaas hadba waa la dheereynahay hadba waa la dheereynahay markii la rabay inay master max noqoto waa la damiyey way sii damaysaa hadda wadnaha waxaa iga haya xamar in dhibaato ka dhacda anuu ma jecli dhibaatada ma ogtahay lafteeda haddii inta la kiciyo dadka lama hadhowto lama dejin karo haddaad kiciso waxaa la rabaa inaad dejin karto lama dejin karo laakiin saan u jeedo way noqonaysaa inay gaarto in gidaarka laysaga daarto waa laga yaabaa inay noqoto xaaladda ay sida ku jirto astaamihii 89kii waa ii muuqda iyo bishii sanadkii 90kii sidii arrintu ahaan jirtay waa ii muuqata
askar kala baxaysa ay muuqata askar gaar ah raadinteeda ay muuqata in hantida umada Remerich martel la waayaa ay muuqata in askarta iyo ciidankii dadku mushaar waayaa ay muuqata inta hadii la waayo dawladda waa socota aniga waxaan la ku haystaa wax kale ma aniga dastuurka Soomaaliya waxa ku taal qofka marka la doorto waqtigiisa waa 4 sano madaxweyne marka la doorto waa 4 sano hadda laba sano jooga labadii kaliya iga gooyay talo waxa iga gooyay kaliya kuma rabno culays miiran baa tahay wax dalano annaga rabin baa sheegtaa niyow nadaa ilaahay way igu ogeynaan maaragtay wadi ugu gorgoriya jiray waxaan idii ugu gorgoriyay laakiin anigu nin la gorgorin karo maahi ma la socdo shirkan hadda la isugu tagay garowe arrin la yaab la weeye arwaada ma rabo inaan sida sheekhu iyo xantay u xantay waxa weeye waxa weeye markii meesha la tagay dawladdu waxa jeendaa ma keenin shirkan anaga qaban qaabinay oo nin war dawladdu ma kala maqan karo bal ma ruuxan la isarko ilaa sanad baan kala maqanahay weliba sanadka anaga waxaa noo dhiiyay quna qabatayn aan qof lagu sameeyey jirin bani aadam dadku la yaabo wax kastaba haata xoolooda iska haystarday wax tarayaan ayagaa mushaarkii bixin lahaa xamar joogee laakiin war sidee la yeelaa war waxaa jira wax la yidhaahdo guddi madaxdu inay isugu timaadaayta qodobka 2 baa sheegaya dastuurka uu leeyahay waa in la sameeyaa gole iskaashi oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay uga tashadaan arrimaha masiiriga ah golihii iskaashiga intii hore oo dhan oo sanadkii hore aan wada joognay saasay u diidi jireen hadda waxaan idhi maya waa in la hela labadii sano oo hanimuunkaagi way dhammaatay hadda wixii rasmi ah keliya la rabaa hanimuun dambe ma jiro markaan subutaana waa diideen waxaa dhacday arrinta galmudug oo iska hal iyo jeer dhibaato ku hayaan oo aan dhex dhignay meesha waa jirtay taas inay yeelen waaba la isku ogaay waxaa kaloo ka siidi badnaa intii aan meesha ku sii soconay maalin anagu sabti baan tegay khayrda jimquu tegay maalintii khamiistii mise arbacadii ayuu wuxuu gudbiyey sharci doorashooyinka soo socda sharci doorashooyinka mar hore oo ka naaqishnay oo ka wada hadalay waxaa la isku waafaqay keliya one man one vote inay jiri karto qof iyo cod in la sameeyo laakiin farsamadii lagu samayn lahaa waxaan idi dib noogu dhiga goladan dib umay dhigana way ku soo dareen inta ku soo dareen oo weliba inay laba sano korsan karaan ku soo dareen ayay baarlamaanka geeyeen meesha markaan isugu tagnay waxaan idhi soo qaliya waa diideen khayraad qaybsigiisii oo awalan ka hadalay arrimaha shidaalka oo kuwa annaganalo ku dowgalaya ugu badan annaga shidaalkeenna sanad iyo 8 bilood buu banaanku imaan karaa aan waa idiin sheegaya ma aha 5 sano ma aha 10 sano hal sano iyo 8 bilood 9 bilood iyo 9 bilood banaanku ku imaan karaa wallaahi waa la dhoofin karaaba sida ay noo sheegeen expressive waxa la igu haystaa waxa sheegan warkaas yaa ugu badan dakadii baan bilaabay visibility study yar iyo waxbaan sameeyo ayadoo ina taaka loo dhiga waa la joojiyey waraan degmooyinka xoreyno shabaabku haysto maya hubi yar rasaasa dii la siiyo cawdoobi ku weerarayaan iyo Puntland marka horta dhibkaas ayaa jira hadda iyo dan galmudug dadkeeda u baahantay aniga waxa iga joogtaa haddaan ururiya fagaalkidii anna ayo haatan eedda ilaah baa qaba anna orodkay waa intii hore
هدان قال مدوك لو وذا يستعجن يا ما لا وا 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 بدل حمادان بلقيها كل أنا جاي أنت يا عرفت شو استوى دجال ما ينا وأردينا وحنا نجا ما قاعد كلام وحنا نجا قاعد كلام اسمه بقارنا نيكا ورديلي ريفولوشن كسر غيره ذي حول وذاك حمر وينا عيوف الريان شباب محكمة دي وفرنت هاي حمر وينه يا بكارها شباب عشور تكاك هذا أنا يسون نوس الدولة يا ملايا بنحيل حال الوحيد إن كان واتشفين يهي والله وشفين سيا فيروس كون نوس الطوري شفين كانوا ما هي سيا فيروس كون نوس الطوراق هاي سكل مين يا فيروس كان نقال نقول يا أنا جيون الدواوي الحمر الدواوي مثل الله بعد وحادي هذا الشيء بالروا إن كسروا ما لك تيسام في غلين إن هذا الكعال لا أدري ليه إن كانوا وقتين لبدي سج فوق قلمت جي واحد دكان يجيب الله الله بدي يبى نبات وقابوري أستطيع أنا كذب بيه نبات تجيب الله أنا ساكذب بيه تنقل من دون ساكذب بيه هالمرك ودي يا باشا باشا يلا إني لهاي خير هسي عشان تاي هذا غفي صار نين كان أيه هذا وركتشو قوسان تكنا يدبات وعبور قال لي سوقي يا ماشا نبى ذم بالصومري نبى كي إنتي بلوغو الله تلوما بحنا أنا قلنا ما كان هذا يا شا خير هذا وحن كوير وني أول جاي الله قلت كوتي ما دو كوتي على طيال بورس الله حرا يا مارك تاكوير قفكر أنك كان ماشى على جوار الشيء وذات ذلك أهل السنة وادم ميرم كراسة هذا ومهلين ومهل وقصو حقنا ربنا سنا واجي وقصو حقنا على هذا كان ربنا الحب إلا كرسي ضلنا يقاني ضلنا ربنا مشري يا لكن نسيب دره ولي ما أعرف بير قف أنت إيه ما إيه هذا أمر هالحرة لكن نكان وذات ذلك سو هالعيريو قال مدق في النهر الغفرة si hadho to hata kuraasta xamar ray isaga doortay wax kale loo inta asal u hamilaya wa arin rasmi ah oo qof walba og yahay weey walaalayaal gal mudugay reer gal mudugo ama habad bidil haada ama gal mudug kala haada gal mudug weydiin baanta ina shaqo ka qabtaan waa loo baahay ina dib istaagtaan waa loo baahay إن النفط يوم على قرب استخدام باللوبه هي هذا بقول شو بقول أسكري دريس كذا هذا نص ودرسان أنا we are happy أذ بمارك سووا سلاحين دولة فدرالية MCH محاكير الله بدي سرنا شو يقول مو كمان شو MCH محاكير الله نسا كمان دشين قل مدو هاد يا رفيري على تصدق هذا بلوت أفرتان بلوض ميرك سول على بناي أيام لما كي كده مي بربل لما كان ما رتويها إن جم من عن شبيه وتوس ناسيه وح وأنا أقبله هذا بلاه هيا مركا أنا هو كوا يقول مقيم نوماها كوا كلام مقيم نوماها أنا جا أنا لكره باعين أنا غنطت والله جورك وتعش سماهني سماهني قال مدوك وها استيت كوتها جيسان صومالي بد حوله معادن بطرول انت اسبوا عليه دبايش الجوان هذي افرت اللو حراب مروا حضوت يا والله يوحي لم يتعي هرمود وقلي هرمود ماشي يشوكتو كلي قاركت جوان دويش كتشفته هذه مرة واحدة الوحرة إيست أفريقيا لما كنت سينكرتا لبيه طوان سنة كوار بان كسمي يانو بيسبيلتي سالي لبادي يكون يهو حوغاقي أيان تشيتي زت جي أو كسمي يماش وهي على استادي الله ما بانا كورنطا كلمة هذه كورنطا كتشفتنا هورو مرئي ديفلومنت عليه لأي ولا ريال
أنا وح كلام بدن يدي شيء معي عاوي هذا البدن بالير هل الركوع هل الخليحة أنا جا وحنا لقها إسلام متشري سان وين نشرين وين نستعين قال مذهب هذي استعكس ودي استعكس معي واللوجي وح لقد تعلم يا وين تا أنا يوم مر كان يماني يدي هون بالي بلا دكان كو مر كده دار شد حتى إن قلت له هذه يقعد كاتا شن يعني فرصة الشاب دي بلونك أنت وسهر كده يا مرك أنت أنا داري أنا سوق داري ما يعيان تاني الله يلاش غير يا وحالني شيء غير ده كان شرفتي سي كرامي وحي كتشفتا إن أيهو أيهو حقب صلاة هو اسكو كالصلاة وحي يرى المغالة لها وحي نبغانا ومبضنا هدان حوالي عن شورا يغي وحي يغي ورسلنا وحوالي نغانينا وحنا ويهلينا سيدان لسيحان ماي حامر رسان مسي نقريس حامر أنوين دباتك لعضا مجعلي لكن ذاتك شوغا وين هو ذاتك كعانو إلى ذاتك وربلوك هذه المكة معقول ماها حالي ميش كان لا وحيان يوث أورغنزي ما عرورتا عرورتا الدوبة كخدوية كنوع على سلام آخرية مكتا ذاتوا وين وحفاما يا الله آخرية مكتا مركا خير الله سيو ميرا في عن أو إنو كخد بيا في عنه ذاتك رحمة دي وناك يلوغشة كان لها لا مرة وين لغش كي يحيى الفرح. وقت كلو عاد مهمة والله يابله. وحال وزارة تعليمته وحال تري الله امتحان بالقادة يا. من نقول دلالة اللي ذا قادس أو مال يكون له جنر من نقول من الدولة ذا قادس. labadi arday halkii arday labada imtixaan marka laga qaado min dokonto boola min sagaasho boola kale la qaadanaya waxaan umuraas kale leeyahay ugu yaraan 100 kun oo arday baa wax dhigta konto kulli qodob 100 kun weey 100 kun oo min $4 waay wax loo jeedo $4 million weey $4 million baa iskuulka iyo wixii oo dhan loo isboon galay la rawaayn lagu khasbay dadka waan diidnay waa joojinaanad imtixaankayga annagaa qaadanayna ardayda annagaa kala naga kii wax yaqaanay kaan wax qabo shahaadada annagaa bixinayna shiilna lagama raayo ardayga waxyaalo mucjiza weeye oo dowladdu raalli ka tahay oo aan inta xamar laga mudaharaaday yaan xataa wasiirkii kaale la oran waxaan maxay lama dhahayo حلو الوجه وحن مهم وكلاء مركبنا أول بلا فيريو دولة واي فيل جرودي دولة فدرالها وحن أمد الله شجع أمد روحه جاتين فيل جروبين أو كوي وحش شجع يعني ترى هو بنتين وحال الربع واي فشل من إن أي أمد كهر وريغان أما موتيان وح إسبدلا أو لطابن كرو أنا أمك أبو سومالي دو موقت عيساس نوقت دو ويو وعلى لي أوريان هاي زي هذي دورتان كان يوا كيشان أمش حلال أيين بلا يدي أما ميت كلا أوسو كلا كلا مركي سيلا يالا حقال ضد لغا كينا بالي بقيد اللو ديب هايو لو كينا واتي يا kila kana wa kikale no change physically wa change lakin agle ahan iyo waxaan sometimes waxaad moodayeen since bedel ahay as waxyaalaha aad maaragtay ay gaalada iyo markaa wax badan weydiisay kulay aa way kulay ya hada ya lagu bedelayo taagan wax lagu bedelayo taagan ma jiraan okay inta hada candidate jirta wa candidate way jira lakin wali xisbiga iyo wixii ma bislaan walaalta ha bislaadeen على كل حال أروع وحكي لدين شيء معي هذين شيء جاية وإن فرق على جكوا
waa in la iskaalmaysto, waa inaad naga warqabtaan, waa inaad meesha nagala shaqaysaan, waa inaad maaragtay wafdiyaal noo soo dirtaan, waa inaan wax badan oo jira idin tusnaan rabna. Developmentiga iyo horumarka la gaaray dadkii xataa hadeer kuwii ka soo tegay cali xaashi baraale goormaa dhuusa mareebka ugu dambeysay maanta dhuusa mareeb kale u tegaysaa adaa tagtid yah oo adan waayahaan islahayn waa arkaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay labadii gaalka iyo labadii kun iyo sideedii mar aan tegay iyo hadda waxaa u dhexaysa sideed kilomitr bay ku bacday. Magaalo walbana waa saas. Waa dhaweyso waxaan sameeyey degmooyin si ay isugu maaragtay dadku isugu tashadaan. Guriceel iyo maaragtay meesha meelo badan Galsoor iyo Badiirelay Culguula meelo badan oo ka mid ah gobolka oo intii aan lahayn maaha intii kale kuwa kale si ay maaragtay u kobcaan u ogaadaan u istaagaan. Marka wariga dhammaantii waxaan rabnaa inaan dhulka soo aragtaan, waxaan rabnaa inaan maataysto difaacad gashaan. Waris difaaca meesha ka kaca waa waray dhahaya kuwa xamar jooga u sheega ha la yidhahdo waxaan suurtagal maaha in nala ku joog joogsado maanta ma astahilo fara yeelina. Aniga waxa laygu dilayaana waa shidaalka ha sheegin, dekad ha dhisin, aamus inta haddaad raali ka tihin ii sheega. Waayahay aan isku ogaano, aan caawa isku dhaarsano inaan meesha wax ka qabano, inaan waa waray dhahno, inaanan maaragta waxaan heli karno ku bakhaylin naf iyo maal inaan meesha isugu geysano. Aniga ballamaan qaaday inaad dekadiso, ballamaan qaaday inaan gaarsiiyo shidaa la soo saaro. Anaa ballan qaaday. Marka wax kale meesha ma yaalaan, meeshan waxaa la leeyahay ahlu sunna ha laga takhaluso, ha la caydiyo. Axmed waxaa la caydiyo galmudug waxay noqonaysaa saddex degmo, cadaado, gaalkayo iyo hobyo, waa loo gaarinba waa cadaadii gaalkayo. Aniga markaan imid intaas ahayd, maantana lix degmo iyo bar waay wax yar baa naga maqan oo weliba aan waqti nuu qaadan haddii la yidhahdo aan xorayno daqiiqadan ku xorayn karno inta kale. Laakiin raali kama aha, dowladda dhexe ma rabto in wax la xoreeyo. Waxaa noqona maarata xaamiyaha xaraamiyaha la oran jiray iyo ninkii duqan laa dhacaya lama dhiqiyaan baliyaa soomaa ya saasaa meesha ka jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan isku ognahay difaaca galmudug, waxaan isku ognahay taakulaynta galmudug, waxaan isku ognahay in dadka wax badan la maqashiyo. Dadka ee naga maqan oo reer galmudugaana waxaan rabaa insha allahu tacaala mar ay joogaan oo kale inaan u yeerno ayagana. Intaani waa hordhici, bal habartaan leenahay bal inay xooga istaagto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa galmudug loo duminayaana waa yay istaagin galmudug, because habartu istaagtana ma rabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.